ومدر هير سمالنا وحن وباقي أنا وخعان إني دفاع عن حقودة إن شاء الله تعالى ما لندونا ونسخط القاضي طولنا هذي ربي حكمه داودي الهدى بربر كي وحا فرديا حقيها قناعسي ورشدها حسبي معارض كي وداني حمسا خير رأي حمسا ورينو كبوسو دونيا سي بي تي في ساكا وحاد كمي هاي ترقي انتان محكبة لكياني تشير كوب بغضي أبوان عبد الرحمن عباس ومارين المدى الشرائي هيد حبسي قلوة تحابي بل عبد الرحمن عباس حكم كيسا يحرق كيسا يوحن خلاص عنا حمسا مرت ساكا نوك مركان صليق اللي حق صوب بغضي ما انهيلين وحالي شايل محكمة الله قاضي محكمة دي من دي بدينا ما يدا مركا حكم كي دعي أو سجل القاضي بنا نسوق قاري يعني محكمة دي مركا اسمعنا أنا رك حكم نقول شو كمان لكن مركو خب حيوان مدي حتى ورستي قري قانا دي ده تمشي خو سجنا أنا وحلي حقيقي إن أبوان كقراءة أبو كميل أبوان عبد الرحمن إبراهيم هذا بس لقوا حكمي صند يلح بلاد محكمة دي دقيمة هركيسة أيام لقوا حكمي مركا وحن jaclaan warbixin idin ka siyaasay ku isku dhacay marka koowaad keeska sidii shalay la ino sheegay waxa la inagu waa waalid caas abdii rahman waa fartan jir ninka umada ilaahay ba daba gashay hoggaamiyaha ee xaq u dirirka abu ha marka horta uu badmaahay uu ka weeyay ma garanaysa lagu soo oogiba karo waalid caas waa ninka fartan jirka ma garatay weyn hase haatan sidii loo ugu abtiriyay keeskii uu ka baxay sidoo dhigayo xeerka anshaxa guud iyo nabadgelyada qodobka 300aad firqadiisa 3aad hadiiba uu ahaan lahaa sidii ee talay noogu sheegay markii hore markuu kiisku ay waalid caas 6 bilood inuu ka batama abdirahmaan maba hadii nin daada waa fartan jir laguma soo magaratay oo karo hadiisa uu taaba inuu raacno toodi tii la sheegay 6 bilood wax ka badan waalidka markuu kiisku waalid caas yahay in laguma soo oogi karo sida uu dhigayo xeerka anshaxa guud iyo nabadgelyada qodobkiisa 300aad farqada 3aad horta taasi waxay noo cadeynaysaa inuu kiisku ka baxay oo aanu sinaba ugu abtirsan wixii laynoogu sheegay shaqo kuma leh laba qodobka labaad ee jaban ee runtii aadkaan uga xunay waxa ka mid ah muddo ka yar 24 saacadood gudahood 24 saacadood xataa ma dhamma in xukun lagu riday ka baxsan wixii la ino sheegay ma uu helin abdirahmaan xaq istifaaca lama siin xaq lawyer waqti ku filan lama siin taasina waa arrin kale runtii aad looga warwaray cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliland iyo sida saaka wax uga dhaceen meesha runtii iyaduna arrinta warwarta saddexaad iyaduna ma garanaysaa dhibaatada aan meesha kula kulmay waxa weeye kiiska markuu yahay sidii loogu abtirinay kiiska markuu yahay xeer ilaalin shaqo kuma leh eed baa loo soo sameeyey waalidka un baaba keenayo qofka haddii aynu toodaaba u raacno maxkamadda horteeda asbaabo lagu qanco oo ilmahaas nin ilmaha kama hadlina nin hogaamiye ummad hogaaminaya inuu ku hadlaynaa iminka laakiin toodii baynu raacaynaa waa in asbaabo lagu qanco maxkamadda la hor keeno marka taasina runtii ma way jabnayd marka waxaan halkan aad iyo aad uga cambaareynayaa cadaalad darrada iyo muxuu ahaa xukun qarqooshka ku dhacay abdirahmaan abees waxaana caddaatay inuu kiis siyaasadeed yahay abdirahmaan xarigiisuna ma aha abdirahmaan oo la xidhay wuxuu ahaa nin xaq u dirira oo dadka inta dulman iyo inta lagu tacadiyo iyo intaasoo dhanba afka la qabtay oo la dulmiyey marka halkan si adag iyo erayada ugu adag baan waxaan ku cambaareynayaa xukuumadda talada haysa oo isku rogtay diktatooriyad ma aragtay xukunkii degdeg ahaa maxamed siyaad barro oo kale ayaa ka socday insha allahu tacaala abdirahmaan uu iska soo bixi doonaa dadka jilicsan iyo dadkii xaq u dirirka ahaa ee u matalayna ma way doonaan cid u hadasha xukuumaddanina gaariba maysay intay ku xukuntay ma gaari doonto warbixinta kooban ayaan jeclayn idin la wadaago waaye xamsow anagu cabdiraxmaan xarigiisu meel uu siyaasad ku yahay ma ogin aabihiis shalay uu hadlay wuxuu sheegay inuu isagu waxa weeye xeer ilaalinta uu tagay isagu soo xidhay idinku maxaad ku cadaynaysaan natiijada xukunka xukunka waxaan ku yidhi markuu kiisku ubad iyo waalid ku shaqaleeyey sida uu dhigaya xeerka anshaxa iyo nabadgelyada qodobkiisa 300aad farqada 3aad 6 bilood inuu ka batama sanadii 6 biloodna waa lagu xukumay marka horta kiisku abtirsiintii iyo sidii loogu abtirinayay wuu ka baxay
مراها كيس كاسي كيس عبد الرحمن ده وحويين المقرن سه كامبيا مركا وحنو مسنا كيس كاسي نو كيس يا سيدي هاي قويس أنا واحترام بنو هينا وان أضيعس مشاهد كا احترام بنو هيا أنا وحبورن مايو لكن وان احترامي يا وأبيه إن هل كانوا تاسيم خصيص واحد خصيص واحد وي إن حكومته قريب خط هاي النظام كي عدل عبد الرحمن وهري لهنا عن لمرين أفريل وطن سعدود جدود إن لو تيجي حق استفاع حق مثلاً يينو هلا وقت خوفلاً يجر صورة محكمة دور تيجي ذكر دفاع أيان أيا عطيني عن كيس كان حكومة قريب كتاي يضو وضطه سدا سنة وكوي هاي كيس كان كيس يا صديق إن عبد الرحمن حمزة واحد شراء حزب بيجي نوضني أنت بدنا واحد كورة لشان حكومة دا إن دتك مرك الله حرو أن دق دق محكمة دلوكين هذا مرك دق دق اللوكين وراء لسان مرك اللي يدين راعية waxaan kuure nidaam buulay cadaalad nidaam ba 24 saacadood wax ka yar qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu helo gar inuu helo dhageysi inuu helo garsoore inuu helo waqti ku filan oo istifaaciisa ku diyaarsan inta midna lama siin aan maxkamad laantuna in muxuu in maxkamada la keenay waa inuu wax weeyii xaaraan in maxkamada la keeno aan garsoor garyaqaan qof iyo magaranaysa istifaac aan la siin iyo waqti ku filan iyaduna waa xaaraan labada waa cadaalad dar bal uriyal kala xiran oo qaar ka dalka ka baxeen bal xari gowriyasha kale iyo kuwa dalka baxay sadar soo xamsu lamaan dadka xurriyadul qolka u xiran dadka u xiran fikirka deeni dhiibteen saxafiinta iyo raay dhiibashada dadka u xiran waan aan la marin nidaamka cadaalada ee aan helin garsoor ee aan helin muxuu aha xaq istifaaca sida dadka ku xiran oo kamid yahay maxamed cabdi ilig aad baan runtii u cambaareynayaa waxaana muujinaysaa in wadankani inuu ka baxay xayntaabkii dimuqraadiyadda iyo xurriyadda qowlka xukuumadana ay runtii isku beddeshay diktatooriyad iyo kalitalisnimo ummada reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay u kacaan inay difaacaan xaqooda insha Allah taala maalin dhowna waynu iska dulqaadi doonaa hadii Rabbi xukumo. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إي أديق إزقاسين تا أكو سورت قرينا يينا صومالي يقيمة جوك صغير كفتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا